قدومية قبل كمردي تشاحي حسب حاكم كتلادة هيا كلمية مدانا عبد الرحمن هاريا وقيبك مدور في ذاك كلها اللي حرنت قودة حسب كل هي مجالة أرجيسا يا قودة هن شعبك كل قن قبل كمردي تشاح يديجا ما ده هوسي مادة وقباقي إن يقاتن كار كعد بحنتها سيا وقيب جلان دور شين كلا فيلا يا إندوان أي كقب سومان قودة هن سومالي لان وحاسيد كل مدانا عبد الرحمن هاريا وهوست كحريقي إن يتشان صوتها هاي دتكي حل دتكي إمي كقن جاري إن يق aadan karaan kaarka cod bixinta sidoo kale dadweynaha ay ka lumeen ay taanis u tahay inay qaataan mar kale kaarka cod bixinta geesta kale waxa uu isna sheegay dadweynaha aan ka qayb gelin doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay in ay hadda qaataan isla markaana ay isku diyaariyaan doorashooyinka dalka ku soo foodle sida aynu isla ognahay ama komishanka doorashooyinka qaranku ay noo baahiyeen dadka istiwaangelinaya waxay noqonayaan un dhowr qaybood waa dadkii kan gaaray muddadii ka soo dambeysay 2020kii 2020kii iyo dadkii aan hore isu diwaangelin sababtay doontaba hawga maqnaadaan ee tii hore ee 2020kii isu diwaangelin iyo dadkii uu ka lumay kaarku oo imiga janis ay u haystaan inay dib u qaataan iyo dadkii waraaqaha qaatay dabadeedna kaarka qaadan oo maanta janis loo siiyay in ayaguna dib isu diwaangeliyaan waxa kale iyaguna ku jira dadkii intay isu diwaangeliyeen doorashooyin diwaangelinii hore kaadhadkoodii aan qaadan ee uu ka noqday ee komishanka doorashooyinka lagu xareeyay maanta waxay noqonayaan dad cusub oo waxa ku waajibay inay dib isu diwaangeliyaan sidaa daraadeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku wacyigelinaa dadweynahaas inay si mugle oo iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan diiwaangelinta bilaabmaysa 28ka December. Insha Allah muddada ay komishanka doorashooyinku noo shaaciyeen waa muddo dheer bay soconaysaa xagga kalena waxay ka soconaysaa goobo cayiman oo yar inagoo abaash waxaan inagoo goobaha cayiman ee komishanka doorashooyinku noo asteeyay ka faa'iideysanayna waxaan ku boorinayaa dadweynaha ku dhaqan gobolkan Maroodi Jeex inay si mugle uga faa'iideystaan oo isu diwaangeliyaan goboladuna waa tartamayaan waxaan leenahay gobolkan Maroodi Jeex tartanka weligiiba diwaangelinta isagaa hoggaamin jiray doorashooyinkana isagaa hoggaamin jiray markay doorashada noqotana mar walba wuxuu noqon jiray boqolkiiba konton dadka codeeya dalka guud ahaan Umar Shafi RTN magaalada Hargeysa كفرحي إيه الكاكا سحبت هذا يقرابة دعضا قول لسودك أبكى الدهب شيل سياد سفضو اللعاقو قدرتو مركة أدل سودك تو أبليكيشن كدهب شيل إيه اللعاقة ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تشيري وغور ريا إيه اللعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي